madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu caan ku noqday tan iyo xilligii uu ahaa musharax madaxweyne xisbiga kulmiye. Ilaa hadda uu noqday madaxweynaha Soomaaliland waxa uu caadeystay weerarada joogtada ah ee khudbadihiisa sida joogtada ugu weerarayo madaxda dalka Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan u jeediyo dhaliilo kala duwan, halka uu mararka qaarna weerarada uu ku qaadayo madaxda uu ka dhigo qaar tawaawaca, kuwaasi oo uu ku sheego inay Soomaaliland kala dagaalamayaan dhanka nolosha isla markaasina ay ka soo xidheen meelo kala duwan oo dunida ah. Balan dib u yara milicsanno qaar badan oo ka mid ah khudbadaha tirabeelka ah ee madaxweyne Biixi ku weerarayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Shalay waxaa ka socotay xaflad caleemasaar Muqdisho, waxaa loo caleemasaarayay ninka laga Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Horta aniga xafladda iyo madaxweynaha inaga Soomaaliland ducaa iyo habaar midna u dirimayna maanta, waayo midna naga umtaysan. Ducaa iyo habaar iminka mid oran mayno. Waxaa yimid wiil firfircoon oo adeerkii la sarsaana oo yidhi ciidanka la dhiso aan dagaal tagee. Ciidanka Farmaajo loo dhisay uu doonayay cid uu dagaal tagayo, horta waayo waa weydiinayaa. Hadda inaga oo wixii ina gaadhay la ogaa oo diyaarad diyaarigisa kacday ina duqaysay oo waxaa lagu inagu dhacay Farmaajiya Soomaaliya. Larka uu kiciyey iyo xumaanta uu abuuray tubaryaha cid ka bogsan karaysa maaha. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waa madaxweynaha Muqdisho iyo Soomaaliya. Markii la doortay nin dhalinyaro ah oo inuu Soomaaliya mideeyo oo xamar ay ka doortay oo xamar u dabaal degtay oo gobollada Soomaaliya oo dhan u dabaal degay oo aan maskax fanyo oo horumar iyo nabadu laymalaya, waxa ayaan darada maanta dabka ka kacaya Soomaaliya hore u kicin. Hadday micnuhu tahay nimanka xabar jooga inay leeyihiin annaga Muqdisho oho Soomaaliland ma jirta ee waa gobollo Soomaaliya ka mid ah, walaalow hortaa jiriba waa Soomaaliya. Waxaan leenahay taasi mid kuu suurtoobaysa maaha, wanaagna ka iman maayo. Haddii ay taasi kaa fikro tahay oo ay kaa go'o tahay inaad soo duusho oo tiraa Soomaaliland baan xoog ku muquuninayaa, waxay alla ka dhigayna qola difaac baan diyaarna dalkayga oo daafacayna. Dowladda Muqdisho ka dhisan laga soo bilaabay tii aadan cadde ilaa taa maanta, Farmaajo cadliga iyo falsafada ay qabaan iyo halka ay se u hindisoonayaan 7-20 sano ay Soomaaliland xor ahayd, ninka maanta yiri waxaa u sharayaa inaan soo mideeyo soo celiyaa, dee caqli male garasho maaha. Aad iyo aad baan la yaabay caqli gaabnida ninkaa dhan madaxweynaha ah. Cidda aynu saaliya dhibaata ka taagan tahay waa maamulka Muqdisho jooga iminka, waa dowladda uu hogaaminayo Farmaajo. Waxaan leeyahay waa nasiib darro. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waxa uu marsii horeysay ka hadlay hadalka joogtada ee madaxweyne Biixi ku weerarayo madaxda Soomaaliya, kaasi oo guddoomiyaha Cirro ku tilmaamay riyo maalmeed madaxweyne Biixi ku riyoonayo. Laakiin waxaa laygu yidhi intii Muuse madaxweynaha noqday habeenkii ma seexdo ilaa Farmaajo la hadlo. Weerarada joogtada ah waxaa baraha bulshada si weyn looga dareemayaa muddooyinkii ugu dambeeyey, iyagoo goobaha bulshadu isugu timaado ay si weyn ugu qaadaa dhigayaan sababta keentay in madal kasta oo uu hadal ka jeediyo madaxweyne Biixi ku weeraro dowladda Soomaaliya, iyadoo aan weli cagaheeda isku taagin tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, iyadoo tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey dowladda Soomaaliland ahayd qaran madax bannaan oo gaarkiisa u taagan. Madaxdii hore ee kala duwaneed ee soo martay Soomaaliland ayaan iyagu hore looga baran hadallada tawaawaca ee uu caadeystay madaxweynaha Soomaaliland, isla markaasina uu sida joogtada ah ugu kiciyo bulshada inay Soomaaliya dagaal kula jirto Soomaaliland. Dadka qaar ayaa qaba in madaxweyne Biixi sababta uu inta badan ugu soo qaato khudbadihiisa la hadalka dowladda Soomaaliya ay tahay fashil kaga yimid dhanka siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliland tan iyo intii uu hoggaanka dalka qabtay, isla markaasina Soomaaliland ka dhaceen dhacdooyin kala duwan oo xukuumaddiisu ku fashilantay in xal waara laga gaadho qaar ka mid ah waxyaabihii ka dhacay Soomaaliland. Aadan Caydiid, wararka Horyaal TV.